runtii maantay workshop kan aad ayuu soo qaban qaabiyaashi iyo waaxda iyo hay-adda UNECA oo maaragtay iyaduna maalgelinaysay way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa iyo waaxda wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka. Runtii waxaan u malaynayaa backgroundka xeer golaha wasiirada number 135 oo soo baxay 5/8/2021 oo lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ayaa bays u ah shirkeenna maanta, kaasoo qoranaya in stakeholders-ka oo dhan ama hay-adaha qaybta ka ah hawshan wasaaraddu wixii shuruuc iyo siyaasaad iyo waxaas ay qabataan, laakiin dowladaha hoose ayaa shaqadan fulinteeda iska leh. Laakiin dalku waa hal dal, in xogtaasi ay meel centra ay leedahay oo la soo geliyo cid walba ay soo geliso hay-adaha kala duwan ay khusayso. Marka runtii base-kaasa u ah hay-adda UNECA-na way ku mahadsan yihiin kulankan. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno wuxuu ujeedkiisu yahay. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortiminta u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u geleeridda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga waxay ku hawlan tahay. Ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayna wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhanyahay oo hadda sharci draftigiisu diyaarsan yahay jira, oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono oo wada tashigiisana uu baahsan yahay oo la rabo in la baahiyo oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay oo dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada sarfiskan inuu gaaro waayo. Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa ayaa shaqadiisu ay qayb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay-adaha kala duwan ee hawshan ku hawlan ama hawshan ay qayb ka soo gelaya. Dalka Soomaaliya waxaa dilay in wasaarad ama hay-ad ay la cararto shaqo ka wada dhexaysa ummaddii. Marka sidii hay-adihii kala duwanaa iyo danayaasha kala duwan iyo stakeholders-ka kala duwan ee hawshan soo gelaya sidii la isugu xiri lahaa oo loo heli lahaa si danta qaranka marka u dambeysa. Waxani waa dadka dhashay oo la diiwaangeliyo, dadka dhintay oo la diiwaangeliyo, dadka guurka oo la diiwaangeliyo, dhimashada oo la diiwaangeliyo, iyo dadka isfura. Statistikadan iyo diiwaangelintani inta badan meelahaasi ku dhex wareegaysa. Marka waxaasna gobol iyo degmo iyo tuulo iyo caasimadii kulli waa ka wada dhacayaan inay noqoto marka qaran isku xiran oo waxaasoo dhan hay-adihii ku shaqada lahaa la isku keeno, iyo sidii loo abuuri lahaa barnaamij elektronika oo quseeya diiwaangelinta madaniga oo halkaa lagala socdo dalka yaa dhashay sanadka 2022-2023, yaa dhintay, halkaas liistiga in la gasho. Oo waxaa weeye qofka dhimanaya xitaa waa in certificate lagu aasay inuu leeyahay weeye. Ma aha dadka markay dhintaan inta lala boodo meesha ugu sokeysa lagu aasayo. Adduunka sidaas maaha. Waa meyd kastaa wuxuu leeyahay sida dhalashadu warqad ay u leeyahay asaguna. Marka ayana waa midaas siduu loo abuuri lahaa barnaamij elektroniga oo Soomaaliya laga caawinayo, dowladda federaalkana qaybteeda ciyaarayso, dowlad goboleedyaduna ay qaybteeda ku lahaanayaan diiwaangelinta, halkaasaa la soo gelinaya listiga. Waxaana ka wada faa'iidaysanayaa waa cid walba gobolka banaadir dee daatadiisii uu soo geliyey waa la arkayaa, dalkii oo midaysan Puntland waxay soo gelisay waa la arkayaa, macnihii galmudug dowlad goboleedyadoo dhan wax kastoo ay soo geliyeen halkaasaa laga arkaya. Marka dalkayaa ku soo kordhay sanadkan, yaa dhintay,
waxaasoo dhan halkaas ku jira. Waxaan runtii dooreynaa in hay'ad walba oo qayb ka ah ay kaalinteeda ka qaadato oo mas-uuliyadda saaran sideeda u gudato si loo helo adeeg casri ah, qaran oo dhammaystiran. Hay-adahan hadda la isku keenay oo kulli qolo walbaaba meel bay ka soo gelaysaa, waxaa weeye haddii aan kulli la wada qaadinna oo meel ay ka dheelisana, runtii dee sistamkii la rabay inuu hirgalo dhaawac badan baa soo gaaraya oo wax dhammaystiran ma noqonayo. Waxaan runtii rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo wada shaqaynta koox-hawleedka qaranka ee diiwaangelinta madaniga ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqadan steering committee-gii muddada ka soo shaqaynayay. Waxaan rajaynaynaa wax dal gaara laga leeyahay maahan, waa wax qaranka la rabo in lagu adeego. Wiilkii gabadha yartahay oo dhalanaya, guurka dhacaya, waxaasoo dhan inay faylal noo leeyihiin sida adduunka casriga aan ku noolnahay, ilaan annagoo jasiirad adduunka ka gaara kuma noolin. Caalamkaas weyn siduu u dhaqmo, wax u diiwaan gashado ayaan halka rabaa annagana inaan u diiwaan gashanno. Marka taasi danteen oo dhan baa ku wada jirta. Maan dowladda federaalkaana gooni uma wadato, dowlad goboleed gaarana gooni maaragtay loo riixi maayo. Dhammaan waa shaqadaas aan wada leenahay. Waxaan runtii rabaa inaan ku soo gunaanado afarta maalmood oo workshopka u socdo, inaan rajaynayno in ujeedooyinkii laga lahaa laga gaaro, oo ah in nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah uu noqdo mid dhabba yeesha, wada yeesha, oo qofka wasaaradda jooga galmudug ama wasaaradda Jubbaland jooga ama South West waxa weeye oo qaabilsan nidaamkan iyo gobolka Banaadirba, in nidaamkani uu hirgalo oo socdo dan baa ugu jirta. Kulligeen dhammaan ugu wada jirta. Marka si shaqadeennaas ay nagu qurxoonaato oo shaqo qaran ay u noqoto, waxaan rajaynaynaa afarta maalmood in contribution fiican laga geysto. Dee waanala dad khubaraana waanala joogaan oo soo bandhigi doona presentationna iyo bal adduunka aan ku noolnahay sida uu wax u samaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkuna waa noo furanyahay. Waa mahadsantihiin.